بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم، ما شاء الله أطبق السلام يا ورد سودو دمانتين بسودو هذا وعد سلام جنتلمان. برنامجنا طبعا ينوصي فافية وحان نكو سلام يا سلام تسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل الدنيا وانكو دقنا درين لك موهي ما شاء الله هوا أدقنا ورد أطبق السلام يا عبد الله حسين أطبق السلام يا دمانتين بأ future of Somalia. أنا أطبق السلام يا كل أصحابتي دي ميت كميدة وهم ما شاء الله وحان ندين لسعود سينية طبعا بيجك رنتي واحد شعلان لها واحد هذا ما شاء الله هنا المرك قار أصحاب خلي ليش تعمل ماشوا مركز صدا ولا صعدا وعبد السلام هتانا هاي مركز تانا قومي هي رنتي أصحاب خلوا عن سكوت دنا هاي أو ولا ذي أي يكون قاعد من البيتش كه وهاي في شرف سماري ما السلام يا ورا سودو برنامج شر أو كوان بار ما إن شاء الله تعالى إن بلشدة برتن أنا قصي دايو على أوسمان أطبع خو سلام يا صاحب يا ما إن شاء الله يا ذا ريا هو وحبا كلي إن هذا الكبار حن كوب بلاوي دنيا وكل دقنا وي مستي إبراهيم مبارك سودو ورا لا دي أطبع خو سلام يا سر سر كي جميدي كي صاحب كي كوبات ورا لا لو مردو ما شاء الله وحبا هدك دقينا إن شاء الله تعالى وكل دي دنيا مرنا فرحات يا وحنا عاصا مردي ان تد نغه ميد ما شاء الله دولكيني دي غالا دي با دول ميغيس كدي سوال يا عداله ردي وحن شعلان لها ان قفكو هلكن وحن كوسو قرتي عوان كما ادرك دونتان خري غينتين ابوان النعيمه قرنه او رنتي ان اركيو ان بدن او سومالدينا كميدا بريهان دمبه بينو كمشغول نو انت بدن وحيابها قفكا بلي ادنكا دولميغا اوغو خن او الله الرحمنكا دولميغا وديدي inagu laakiin seenka wax kasta qabyaaladii quluun bayna gaween kow horta waxaan cambaareynayaa xariga abwaana naciimo qorne oo markii koobaad marka labaadna baaq baan dadka halkan uga jeedinaya guud ahaan Soomaali oo dhamaan baaq u jeedinaya baaqaas oo ah in arrinka inanta horta loo kaco oo arrinka inanta nambarka halkan baan insha Allah ta'ala abwaan qornana in kasoo gudbin doona runti sida ma halka akhbaartu igu soo gaaraysay ama aan markii hore runti aan la socday ina taaso xaalad baa ku qabsatay xabsigi way ku xanuusatay de wax dhaqanka ku wanaagsan markaan horta waan dib aanu taa u dhiganaya adu waxay wadaan ba maanta ayaa waxa la sheegay in 3 sanadood ay ku xukumeen maxkamadii oo maxkamada Hargeysa de diinta islaamka xitaa culimada lay diinta islaamka qofaan waxna galabsan waxna geysan oo bible court waliba yaro hoos loo sameystay lagu xukumaayo waa dulmi aad iyo aad weyn waxaan jecelahay inaan sii shargareysan mar dhow insha Allah ta'ala barnaamijka waan iska soo gabagabeynayaa laakiin si haddana waxyaabaha qaar nimayow de ka miskirmis oo warnaad u xanuun badan oo dulmi aad iyo aad weyn oo waxay soo galay waan isla maalmahan ma sha Allah aad ka yara fadhiisatid ba life kan oo runtii haddana laakiin marka dadkii dulmi uu socdo ee aduguna ma sha Allah nimcaas ka jirtid dulmigii waliba dulmi lagu wada socdaba ahba bal qayb tiray maanta markaa walaalayaal wixii dhacay media waa kala soconaysiin waxaan leeyahay dhamaantiin guud ahaan Soomaali inantana waa ina Soomaali Soomaaliyad weeyaan waxaan waliba iyada ugu hambalyeynayaa iyada oo ma sha Allah ku adkaysatay go'aankeedii oo rag fara badan ay ku dhici kari waayeen oo la bedelay oo waxaan la aanu waxaan u qareebay haliyeeyada qarniga haliyeeyada sanadkan ay ku jirno ee hablaha Soomaaliya waayo waxa lagu sameeyay abuurin fara badan waxa kale lagu sameeyay wax la yiraahdo Allah musta'aan aga chuglin adaad isbala saara ilaa yadii aabahedba waxa lagu sameeyay bahdilaad baa lagu sameeyay dhowrka baaqay amdiri horta baaq ugu horeeyay waxa weeyaan waxaan u dirayaa shacab weynaha reer Burco iyo reer Hargeysa madax iyo minjaba iyo macal kuwa madaxda ka warta culimada ugu horeysiinaya culimoy diinta islaamka waxa uu Allah raxmaanka ina faraya inaan qofna la dulmin xitaa diimaan kale ee kitaabka bible
maxkamadaha iyo booliisku yaha ka baxaan, laakiin diintu qofka bil'aadanka isagoo xor buu dhashay, isagoo maalintuu dhashuu dunida yimi xor buu ahaa. Allah raxmaanka wuxuu siiyey qofka bil'aadanka xorriyad buuxda. Qofku dembiyada qaar wuu gali karaa, laakiin wuu xadi karaa, dhibaato kale wuu geysan karaa. Marka culimoy, doorkiinnii maxaa helay? Doorkiinnii miyaadan hadliba karin oo dulmigan meeshan ka socda? Qof dumarabaa laynku dul xidhaya, waa la bahdilayaa, dhibaa waraamaya, qodob kama hadlaya shirkiga raxaajiska iga daayo abti halkaa ahay gelinin, kama hadlaya. Marka waxa weeyaan culimoy, doorkiinnii maxaa helay? Diinta maxaa u barataan? Dadka diinta soomaaha inaad wanaagga iyo xumaanta u kala sheegtaan, war waxaasuna waa xaq, waxaana waa xaq darro. Anigu culimada horta waan idin dhaliilay runtaa fiican, waayo marka xaaladdu faraha ka baxdo, siyaasiyiin baa wax allaala wax kastaa faraha ugala baxda. Qoliyii kale dhaqanka, inta aanan horta maanta kulley xaflad weyn baa socotay oo maasha allah anuguna dhaqanka iminka dhaqanka aan ka mid ahay, waxaan isaga halkan uga hambalyanaya beeldaajaha lagu caleema saaray ee lagu caano shubay deegaanka Puntland meesha maanta maasha allah ummadda soomaaliyeed isugu timid degmada Carmo miyahe dabcan. Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Cabdileh, waxaan leeyahay allah raxmaanka ha kaa dhigo kii bulshada anfaca, kii xaqa bulshada ku haga, ka aan cidna u kala yaxan. Kulley saldanadu waxay leedahay saddex xun baa qofka saldanada uu iska ilaaliya: gacan adag iyo sidoo kale gar eexo iyo qodobkii kale saddexaad oo ahaa dee qof eexdana iska ilaalisid, gacantana aanad maasha allah dadkana dhexaad u noqotid oo aad wanaaga aad ka shaqaysid. Taas waa guuliyo gobonimo. Beeldaaje magaciisa runtii dadusha baan ka qabtayba waa Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Cabdileh, magac fiicanna waad sidataa. Allah raxmaanka ha ku karaameeyo oo ha ku sharfo. Waxaan kale oo aan haddaba usoo noqonaya oo iyagana aan leeyahay madax dhaqameedkeegii dhammaantiinba weliba halkaa waa la yaro horumarinayaa. Qolyahaana in yar baan leeyahay abtiyaasha iyo garxajs abtiya, arrinkani naciimo uu ka weyn. Naciima abtiyaal waa qof dumara naciima, anigu idma nebici kulley tukabaal cad baan noqdo cabdisalaan haddaan ahay. Dee qofku inta dhinaca xun unbaa wax loo duwaa, habeen dhowna waan ka hadlay, iminkana waan ku soo celinaya. Abtiyaal maxaa loo waayay? Garxagsu wartani ma aha abtiyaal, sheekadan idinka idinku socotaa. Xaqiiq baan ka hadlaya, maxaa nin caaqila, nin suldaano intuu bartaas uu istaago dhaha arrintan naciima waa qalad? Dhaqan baynu lahaan jirnay, dhaqan baynu ku kala bixi jirnay. War qof dumar oo la xidhay dhaqan weli dowlad maynaa noqonna, lama ictiraafin. Garxagsu abtiyaal intaa leedihin shir baa halkan lagu qabanayaa, wadani baa sidan lagu sameeyey, telesom baa sidan lagu sameeyey, deetani gabadh baaba xidhanba idinkaana la idinku eegaya. Anigu waa abtiyaal, haddii idgama ahaa abtiyaasha waan jecelahay, ku digan maayo, dhibaato kale u geysan maayo. Laakiin abtiyaal waxaa qurux badnaan lahayd oo gobonimadu ku jirtay oo sharaftu abtiyaal ku jirtay. Nimankiina salaadiinta sheegtay iyo caaqilada ee goyaasha waaweyn soo qaatay, inta halkaas u istaagtan inantu idinkeeda ka xidhan tahay, waayo xeer baa dhaqan baynu lahaan jirnay. War tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karaa habaryartay ruma waxaa dhacday waagii dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Sadar Barre Allaahu anhu xaristay militariga, iyadoo arrimaha qaar watiya sanamiya wax waqooyigii la isku haystay waa lagu qabtay, saldhiga burcaa lagu soo xidhay, arrimo dhaqan baa lagu dhameeyey, kiis dilaaba lagu haysanayay ayaaba lagu qabtay. Waa habreebtii sabaad Allah raxmaanka ha karaamay, iyadoo burcayii baldhigii meelaha maasha allah malaha iminka Hargeysa ba joogtaa, ee Allah raxmaanka ha daayo iyadoo ubadkeedaba waan salaamaya. Waxaa lagu dhameeyey, dhaqan baa lagu dhameeyey. Waa dowladdii adkayd ee aad ogeyday inay militariga ahayd oo laysu galagalaystay, waa daarood isaaq dadku walaaluun bay ahayn, dhaqan bay jiray. Iminka muuse waad arkaysaa garxagsu abtiyaal meeshan inanta waa lagu gumiyey, suldaan waan la xidhiidhaa anigu waan ogahay, sidoo kale aabbaheed waa lagu xumaynayaa. War idinkana maxaa idin helay? Ha ku mashquulina siyaasad, tana wallaahi ka xun. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, billaahi calaykum, inantaa loo kaco, inantaa la barbar istaago, inantaas waa inan adag. Waxaan u bixiyey kun karoon baan u bixiyey reeshaqa saxaaq oo calankooda qaadan karaga oo bareedhi karaga. War adeer waan isoognahay runtaa fiican. Goormaynu samaysanay dadkii waxa iskaga khaldan laba, labada iskaga khaldan waxyiin. Nimankan waxay leeyihin dowlad baan noqono, waanu go'onayo dowlad noocaasaan noqon.
روابط كو حتى دون تام بل كو ابو دولنيو ما حلو نقدا دولنيو سو ما هم ماركا ريفرندم اي اف تي ددك لا قادو وروحي برغينا عيال وي نغا قاداي ددك اوو شيكيسان تام كونس بوغلكيبا 79 ايا او خوديي سومااليلاند ورماي اهين رمي الهين الدرين ورددكو يري تريد ما وار كونستيتيوشن بوها وار كونستيتيوشن كو دستور داس كلاي كو شيغو وا خيرر كلاي اسكو دقو oo xisbiyadii udub iyo markii lagu furay asado asado sareeban gaalo tartamay boo inay ciyaal iskeed qabanay hadii door dad go ayaan leeyahay gooni go sabaan sameeyna asad soo sudano kana referendum baa laga qaado soo ninkan ku qortay dastuurkiina freedom of speech la laga ma qaadin iyada laga ma qaadin referendum iyo constitution waa kala laba dadka laga daayo dulmiga laga daayo waayo referendum baa la idhaahdaa marka afti laga qaaday gooni go may naan going wuli Soomaaliya baynaa inaan tu dambi may galin dibaato kale may geysan qof may dhicin dambi ma waxa kaliya Muqdisho tag soo naga Muqdisho wada joognaa soo taaba sabor xilli wada sito soo naga qoxoontiga ku wada dhiiban Soomaali soo naga dhammaan tempa halkan ku wada dhiiben wardadka aan la kala dilin wardadka walaalaha hadii waxana sii socoto oo xumaantana sii fogaato war gobnimada qaata wadarkiisay dhalinyaradii lagu aftoobay deegaanka Buundaar anigu wixii wax wanaagsan sameeyay ilaa shareeto deegaanka Buundaar iyo maamulka Buundaar hanbaliyan lahayd congratulations baan lahayd faltasiyon baan lahayd waayo wixii wanaagsan ma sha Allah baa leedahay soo kuya dhalinyaradii lagu aftoobay la soo deeniyay maxaa abtiyaradii haray Muuse Ramata bal Muuse magacaaga fiican baan kula hadlayaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid tabaan Muuse Biixiyo runtii waan la socdaayo adigay kuwan ku shaqeeyay aad ku dhigdhigaya halkan waa diga dhigaystaan waan la sugnay warkayna kulayd waxa samaynaytaa dhagaxna meel dhow ku dhaca dhawaaqna meel dheer war weyn sugnay muuso ninka la yiraahdo guri barwaaqo ayaa meetidii ka baxsan weyn sayn maxaa Cabdullaahi Xasan oo adarkiisay ninkii oromka xataa inuu sheeganay ee ra'iisul wasaaraha ABA Ethiopia laga dhigay ba sheeganay oo ku faanay Olaha bismillaah oo wuxuu lahaa Sayn Maxamed Cabdul Xasan Itoobiyaan buu ahaa adigana Muuse Sayn Maxamed Cabdul Xasan waa lagu dulacay ayayna xilbaabo ku hayaaba wasiir buu ku yahay okay hablihii aadna iskuuda chaqday ee abtiyaasha warniyo adiga ku dhaado Muuse deewadii go'in jiray dhaqan baan qaana inta soo sanad halkama bixin sidan war habli kara xisba lagu dulacay waxba kama qaban waxba maad ka sameyn imika inan baad xidhay inan san waa habriyarta marna inaad sidaa bay noqonaysa waa kuyu ku dhad war ma inaan kale tagina arrimaha dhaqanka lagu dhameeyay billaah calaykum cadaawada ka dhigina dadkana ha kala fogeynina dadku waa dad walaala halkan kuwa dad isugu xitaan baan bartan wada joognaa Soomaalinimi ku dhiibay Soomaalinimi baa saaborka lagu wada qaadanaya soom dadkan la kala dirin wardadku waa qoys iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaad meel ay joogaanba nimankiina siyaasiinta gaar ahaan kuwan anagu waan ka dhashay ee madaxda noo ahay maanta leeb anaga idin hoggaaminayno nimayaha ummadda ha nagu dirina hana karantiimaynina discrimination aydan waxba noogu qabanaynin hana gelinina baasaboor nooma samaysaan shaqo abuur nooma samaysaan maala yacni baa imka maanta saddex sano oo xadhigabaad inanta ku xukunteen waa cadaalad darro waa dulmi waan cambaareynaya billaah calaykum idinkuna ummada Soomaaliyeed ha ku eegina dulmigu uu qarqarxaa insha Allahu ta'ala Allah raxmaanka baan qof kasta qalbigiisa iyo qulubtiisa arkay wallahi iimay qorsheysnay inaan live soo galo imi muddo todobaad ah kulay garabta meerkeygi ma sha Allah adii Allah raxmaanka ka dhigo ayaa dhowr saacadood kadib lana ku qabsoomaya waxaan soo galay wax weeyaan wasaasaanu eegaya dad dulmigi baba lagu wada socdaa maxaa dhalinyaradeedii kale ee heer shaqo wax ka hadli jiray ee cadaaladdu ma aha in qof loo raadiyo oo qabiil loo raadiyo waa qofka dulm madluumka ee la dulmiyay waa in loo hadlo waan ogahay waan qorna waan wada xirinaa runtii qalbi jab bay ku noqotay war kaliya ma waxay sameyn kari waayeen waa qof dumar anigu dumarka ma liidayo laakiin dhaqan baynu lahaan jirnay oo dumarka de ma sha Allah waa hooyooyinkeen waa kuwiin guursanayno waa hablihiinni waa kuwa xino kariya waa kuwa inaan marna ka maarmayn habluhu goob weeyaan habluhu waa birmageydo muxuu yidhi dadkana waxa jira birmageydo iyo lama guhaashaan muxuu yidhi ninkii abwaanka
dhirta geed malka ah baa jira iyo lama garaacaan, dadkana birimi geydaa jirta iyo lama guhaashaan. War qof dumare lagama ohiyo saddex sano kugu xukuma oo aan waxba samayn. Way riyooter heedi waa laga jabiyey. Okay, riyaa kiis looga dhig. Waxa kaloo kiis looga dhigayaa ee federaalkii bad xagga war nuu ilaahay meenu nidiray meen maxamed cabdillaahi cumarkii wasiirka arrimaha dibadda ku ahaan jiray siilaayo miyaanu maasha allah aanu ka degi jirin marba muqdisho oo marna xaggan tegi jirin marna xaggaa tegi jirin maxaa loo xukumi waayey maxaa kuwan madaxdaa loo xukumi waayey maxaa kuwa ganacsadaa loo xukumi waayey maxaa daabshid maxaa dhiic qabiil la eeganaya ma qofka maka miskiinkaabay soomaali wax odhan jirtay miskiin baa maxaa loo odhan soomaali wax miskiin baa miska la fuula lemee loo odhan jirtaa kulli maamaa dabcan saas abahe nimay hoo dulmiga hala iska yaraan waxaan walaalayaal maasha allah aan nambarkiisa idin siinaya kulley dad badan baa youtubeyada iga xiran oo inta badan way soo weydiiyeen waxaan nambarkiisa idin siinayaa abwaan qorane mar labaadna waxaan ku celinayaa inta aanan abwaan qorane aanan u dul istaagin abtiyaal waan idin canaanta iminkana waan idin canaananaya gob baahida dad anugu wax idinku dhacay abtiyaal garan maayo suldaankuna u hadlaya arki maayo caaqil u hadlaya arki maayo laakiin caaqil xiiqsan oo waddani baa waxaan lagu sameeyey wadda waan arkayaa waxaan kaloo arkayaa mid la xil baana loo dhiibi waayey maasha allah xilkuna uu idin dambeyn doonaa deegaanka xaq baa u leedihiin dadkiibaa haydeen xitaa markan nayla khaldaya ee sanamiyo wax inta badan saraakiishiiba idinkay ahaayeen anigu maanta waxaan garxay sababtay alla idinku dhacay runtaa fiican garan kari maayo waa inagu gunnimo markuu halkaa nimanka halkaa soo taagnaa sudaan jaambiir iyo shalita hadlayay maanta lahaa shirkii dib baan u dhignay ilaa juun waan idinla socdaa marka horena waa laydinku dhex jiraa idinka laftigin waraabtayaal waxaan waxa lagu socdaa waa idinkaa magaciina la xumaynaya arrinkani baroortu orgiga ka weyn kumanaan horaa imin jiray oo tegi jiray qaar habar jeclaa baa taga qaar sacan musaa baa iminkana taga way joogaan cid gunnimada abtaa qaadanna inantaana sida ugu dhaqsaha badan uga howlgala hala soo daayo muuse bixina mid baan lahay waa kugu nusqaan walaalayaal nambarka caadiga ah iga soo garaacina billaahi calaykum waa kugu nusqaan maanta in hablihii iyo sayid maxamed cabdilla xasan anugu waan isku wada daraya sayidnini halgamaaya baa inka wasiirka warfaafinta kuu ah u aflagaadiyo war taariikhda horoo may dhicin intii leelaantina jirtay kasoo bilow allaha u naxariistee cabdiraxmaan maxamed cali cabdiraxmaan tuur allah raxmaankaa jina firdowsaagiya may dhicin inacigaalna may dhicin daahir riyaalana may dhicin silaayina may dhicin nin sayidkii intu wax ka warqoray oo halkaa sheekadii suuqa ee majlisyada waxaa la doonaa laysku dhaahda laakiin nin standar oo wasiiroo kale inuu yidhaahdo qabiil hebel oo qabiil ku aanaynayo sayidkii baa waxaa sameeyey war dadka mageynada aynu laashan sheekh bashiirba waa la ilaaliyaa faaruq xumaarna waa la ilaaliyaa xarana waa la ilaaliyaa dadka mageynada aynu ilaalin idinkana waxaan leeyahay markaa muusow shalay baa habluhu qeyrinaya dhig jalo umaadsiin waxba ma ogi baa tiri waxba waad og tahay muusow waan isla socona ciyaalkaagiina way ogiin arrimahana way kuu geeyan maantana inantan saddexda sannadood lagu xukumay madax meel ka sarreysoo la saraxa maanta adigaa madaxa macaanu maxamedkaahin la hadli maayo maxaa maxamedkaahin iskaga sugay maxamedkaahin arrimaha dee gudaha isaga leftigiisa maxamedkaahinu adigana inaadan billaahi calayk war dhaqan xumada wixii kan ku dhaca uu samaynayo adiguna waad la samaynaysaa inantan hala soo daayo oo haddii aad iminka aad leedihin maxkamad baa xukuntay cafis dee madaxweyne baa adeegso imisaa silaayi adeegsanay imisa inacigaal adeegsanay imisaa daahiryaal adeegsanay imisaa qaar dembiye galay oo dad ballaynayeyba oo gudaha iyadoo xamaylayna keliya haddaad xitaa hargeyso u didantin dee diyaarad saara muqdishadeediiba ha aado gobonimadu taasi ku jirta nambarkan walaa lagin siinaya nambarku waxa weeyaan waa eber eber oo de waddankeenii soomaaliya waa laba shan laba dadka dibadda laba shan laba lix saddex afar afar hal toddoba sagaal saddex lix waxa weeyaan waa laba shan laba lix saddex afar afar hal toddoba sagaal saddex lix gudaha soomaaliya waxaa afar afar hal toddoba sagaal saddex lix niw inta xumo ha kuna dayanina cadiifadda kuwa wadaa mabad ilaahay aa soo hadiyay qaar baa iminka inantaa qof dumaroo xidhan xadhigeeda ku diirsanaya walaalayaal kuwaana ha dhegaysanina qabiil laha u aanaynina
qabiil maanta uma xidhna waxa xaqiiq ah oo aan hubaa oo idinkuna aad hubtaan ood wada ogtiin soomaaliya iyaynu iska dayno waxyaaba runtii waxa nambarkan idiin siinayaa hiiliyo hoobo inooga bahanta ma aha inaan isikin siinayo dabcan dad badan oo muxsiniina soomaalidu way farabadan yihiin hal qoys maaha waxaan ogahay inta wanaagsan baa ka badan inta xun ee dhinaca wanaagsan wax ka egasay ee culimmada leh ee dadka saalixiinta leh ee dadka wanaagsan leh calankaas maanta qof u xidhan dee wuu xidhin qaar badan oo xidhan way jiraan qaar dhulka soomaalida laga dhiibaana way jiraan oo maxaaro loo dhiibaa oo iyaga laftigooda calankan un bay u xidhayn qofka intuu hargeysa lagu soo qabtay ama burcaan lagu soo qabtay ama gaalkacyo lagu qabtay ama muqdisho cadow gacanta loo geliyay dhulkii soomaaliyeed un baasan laga qabtay waa dulin waa waxyaabaha inagu socda ee dulinimada inantana waa qof dumara hablo kale oo badanna waa loo xidhi jiray calankana maanta u xidhantay waxaan ogeyay in badan in lagu gujeeyey oo lagu dayey inay bal maxay yeelay warnii nimankan awooddooda baa la ka arkaysaa maxay bay yeelay karaysaaba walaal socaankaa caankaa ma ahaa deerada raaco na dhaaf somaliland nima dumin karaysid haddaa dee soonigalan waanu soo dagaalano dhibaataanu geysan oo waxbaano mujaahidiin baano war waa ceeb ceebtaana anagu idinlama qabno dhalinyaraduna idinlama qabto waynala soo xidhayeen ilaa saaka halkaa waxay igala soo xidhayeen waan ammaanayaa gul iyo gobonimo waan yaroo geesiya inta badan waxba isba waan ree hargeysaa mukhtaar baa la yidhaahdaa warin reeniyu hargeysaa allaha ku karaameeyo ilaa saaka mar qura telefoonkayga muu qow qaadaynin halkaasuu igala socday guul iyo gobonimo isaga gudhiisaa bay doonayaan iminka baryahan dambe war nimankani waaba la yaaba qof kuba hadduu war dadkani muqdishona way joogaan garowana way joogaan boosaasina waa la wada joogaa halkanna dadkan dadka xitaa masaarifta u dirayaad hanuun war nimaya cuqdadan iyo nacaybkan dadkaa ku abuuraysan joojiya oo dadkan waa walaalo meel nima kala tegeena nacaybka joojiya dadka halkan joogaya dadka xitaa qurbahan joogaa dhammaantood soomaalinimay ku dhiibeen majoritigood in yar mooyaano bergi eedhiyadi waxba waa soomaali meel bay wax ku wada cunayaan lama kala tegin taasuna waxa weeyaan oo guliyo gobono markaa walaalayaa aad iyo aad baan idin salaamayaa waa cabdisalaan jentlemaan dalkana aynu ducayno isna waxaan hambalyeynayaa kulley maanta warar kula soo fara badan umaan soo gelin waxaan hambalyeynayaa ra-iisul wasaare xasan cali xeere oo ilaa xalata kormeerna ka waday caasimadda muqdisho degmooyinka guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda gobolka banaadirna la wada kulmay sidoo kale walaal waxaa guul iyo gobonima oo aan ku faraxsanahay waxa la yidhaahdo allaahu mustacaan waxaan ku faraxsanahay madaxweyne maxay cabdilaahi farmaajo guusha wax ku jirtaa wallahi calankaasaad guul ku leedahay kaa labada calankaas ku egyaala midna waa faransiis midna waa kii soomaalida haddaan wax kala soo qaata mama garanayaan laakiin kooda iyo kaygan simsim kanna waxay kuleen da waa calankaagii soomaaliyeed maasha allah kanna waa dalkana la joogay anugii oo qudha lama joogay dee soomaali o dhan banahayaba ciiddaa wax leeg nagu haya kuwa wada soomaalida dee aan ku wada dhiibinahay maasha allah waana calankii faransiiska labada calan waa la isaga dhigi karaa laakiin haddaan wax kala soo agdhigo runtii waxaan kala ma garan karayaa dee ma xoray calankaa laakiin labada calan isaga yeelaan waxaan aad iyo aad ugu diirsaday oon ugu faraxsanahay oon leeyahay gobonimadu saasi ku jirtaa haddaad sharaftaada ka dhaqaaqdid runtii waxaad noqonaysaa qof bahdilin madaxweynaha wadarkiisay madaxweyne maxamed cabdilaahi iyo boqorka salmaan ee sacuudi arabiya oo isbarbar fadhiya oo nin kastaba calankiisu barbar yaallo saasaa lagu soo dhoweynaya haddaad ugu hoos isu dhigtidna dee hoos baa lagu dhigaya haddaad adigu sare isu qaadinna sara lagu qaadayaa guul iyo gobonimo maasha allah markaa walaalayaal kolleydeed dunidan waynu ku noolno dee daray lagama waaye marka dee wax soo kordhaan insha allahu tacala laakiin beryahan rast baan qaadanaya haddii ilaahay ka dhigo iminkana intaa waxaan usoo galay idinkana waxaan idin faraya maaha waajib anigoo qudhay saaran waa waajib dhammaantiin baydan wa saaran qofka haddeedana xataa wax kalaba dareenkiina ku muujiya oo nin inanta waynu lownay iminkana waa xasuusin aynu iswada xasuusinno oo aynu dulmiga iska diidno aynu hiiliyahoba berber istaagno soomaali meelaad joogtaanba inantaaha la berber istaago maanta halkaa hargeysa saddexda sannadood dulmigii ayuu ka cabinayan war kuwa waxaan leeyahay maamulka sheeganayo sodinka odhan jira dulmi baana nagu sameeyey cadaadis baana nagu sameeyey wax anagu waabana yarayno annaga qudhada dagaalka waadna geliseen idinkiibaa maanta cadaalad darradiiba wadaba cadaalad darradii iyo dulmigii aad idinku ka cabinayseen haddaa idinkii samaynaysaan ka warrama maxaa soo kordhay de waxa may soo kordhay dadka cadaadiska iyo dulmigii ka daaya sheikh aadan sunana soo daaya isaguna dulmi baa lagu xidhay waxaa ugu daran qof magaaladiisii xorriyadda ku waayay waa magaaladiisii waa meeshiisii waa meesha ku dhashay markaa inantana iska soo daaya idinkuna uu wada hadla kuina siyaasadda iyo shirar kale ku waawan yahay tanaa u baahan in laga hadlo wallahi ashar baa ka helaysaan
gobonimadu tan ay ku jirtaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meel ay ku sugan tihiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.